كالسون تي في وعودك شعبك كالفردي قولها وكيلاد سومالنا وشير قدوميني قدومي كحيقين قولها وكيلاد أنا كسميها قدوميها باشا محمد فارح يا وحال لقا قدو داي حير كشير كداها سومالي لان وقهرينتي وحال كاسيكا دي قار كميدا قودي دا دبقالك يهانتي دا قرنكا كواسي أولو كلمي قار كميدا شير كداها دالك كشقيا وحان هذا اللودو دي كميدا ها هذا هو نهاي قودي دا إلالينتا يدبقالك يهانتي دا قرنكا وربحين لو وربحين دا كوان ayaan jecelnahay in halkan golaha ka soo jeedno ay waxa aan doonayaa waxa ka ogaano ee zaadku iyo dahabku intee uu socdo bararka dalka ka jiray imika ee qaranka aafiyay intee in leeg buu raad ku leeyahay ee waxan kala orantii aan fursad uga faa'iideysanay shirkada kale soo mar haday tahay shirka isgaarsiineed maxaa ummad u wada hadli kari weyday oo isgaarsiintii maxaa la isugu xiri waayay maadaama golahan uu ansixday xeerka isgaarsiinta xeerka hore jiray xeerka dambe isagoo jira ayaa golaha wasiiradu soo ansixiyay ka dambe digritadii madaxweynuhuna waa taa oo aan idin qaybin doonaa waxa kale oo iyaduna jirta sidaa kubaanu deynay garyaqaanka guud ayaanu weydiinay isna tala sharci isaguna wuxuu soo qoray waa kan qoraalkiisa isaguna ila wuxuu ina riyaala saaxiib qoran mayna waa ma shaqaynaysa uu joogay barkaas waxaan jeclahay markaa xeerka wuxuu qoranayaa garyaqaanka guud digrisada madaxweynuhu waxa weeyaan waxaan halkan idinku soo gudbinayaa qabyo qoraalka xeerka shirkada oo ay golaha wasiirada jamhuuriyadda soomaaliya ku ansixiyeen fadhigiisii 1950 sidaa darteed waxaan idinka rajaynayaa in aad waafajisaan shuruucda dalka idinkoo ka gudanaya waajibaadka dastuuriga kaas waa madaxweynihii ma aha in riyaalo waa silay garyaqaanka guud meel kastaba imika jooga dee waa legal wuxuu soo baraga qoreeya isna wuxuu ku soo gabagabeeyey qabyo qoraalku ma aha wax ka bedel buu yidhi qabyo qoraalka xeerkani buu yidhi waan idin sii doonaa warqadiheedii qabyo qoraalku waa wax ka bedel ma aha wax ka bedel ee waa xeer cusub oo bedelaya xeerkii hore intaasi kadib waxa uu guddoomiyuhu mudanayaasha ku wargeliyey inay isugu soo noqon doonaan xeerkan maalinta sabtida عبد الرحيم احمد مهدي تلفزيونك عالمي كالسن تيفي مقاله هرجيسه